waxaan maanta daboolka ka qaadayaa khiyaamada iyo beenta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dalka ka wado. Xukuumadda madaxweyne Biixi markay ku guuldareysatay shaqadii loo egmaday, markii ay curyaamisay dhaqaalihii dalka iyo dadka, markii ay ballanqaadyadii lagu doortay ka baaqsatay, markii ay siyaasad xumo daraaddeed ay kala fogaadeen bulshadii soo dooratay, markii inaanu waxba dhigan aanu shacabweynaha kasban u madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland garwaaqsaday, ayuu geed dheer iyo geed gaaban u koray si aanu doorasho u qaban kursigana bilaa tartan ugu fadhiyo. Muddaba madaxweynaha iyo siyaasiyiinta u egmaday waxay dalka ka wadeen mashruuc been abuur ah oo dadka lagaga jeedinayo dhibaatada dalka taalla. Waa mashruuc dadweynaha lagu mashquulinayo oo laga mashquulinayo iimaha iyo goldoolooyinka faraha badan ee xukuumaddan, isla markaas laguna duudsiyayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, sida xuquuqda inuu muwaadin kastaaba wax dooran karo isna la dooran karo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay door bideen inay distoorkii qaranka ku tuntaan, inay xeerarkii inoo yaalay ka been sheegaan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inay arrintaasi kas iyo ula kac tahay iyo bareed, aanay ka ahayn kama iyo jaahilnimo iyo sharci ay si khalada u turjubteen. Waxa ayaan daraa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu egmanayo in kitaab jaamaca lagu dhaariyey oo ay ummaddan u dhaarteen, si aad u kooban oo qof waliba fahmi karo, iyaan beenaha ay soo bandhigayaan xukuumadda madaxweyne Biixi uga dhex tusayaa xeer 14/2011. Xeerka magaciisu maaha xeerka furista ururada, waa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Xeer 14/2011. Faahfaahintiisa rasmiga ah ee soo baxday waa taas. Innaga oo focuska saarayna qaybaha muhiimka ah ee ay xukuumaddu ka been sheegayso, sida schedule-ka iyo muddooyinka, sida status-ka asxaabta qaranka iyo ururada, waxaan idiin soo bandhigaynaa qodobka 4-aad: codsashada diiwaangelinta iyo qabashada arjiyada. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa muddada qabsiga codsiga diiwaangelintu waa 5-14 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la daabaco ama la sii daayo baahinta qabsashada codsiyada. Hadda waa qabashada codsiga ee maaha howlgalka ama howlgallada ururada. 5-14 maalmood weeyaan. Qodobka 5-aad ee xeerku, xeer 14/2011, oo ah xeerkii maxkamadda sare tiri doorashada waa lagu gelayaa walow uu u baahan yahay wax ka beddel in golaha wakiiladu ku sameeyo, haddana xeerku iminka sida uu taagan yahay qodobkiisa 5-aad wuxuu odhanayaa xisbiyada qaran iyo ururada meel ku gaarka ah mu odhan ururo isu beddelayaan ee xeerku asxaabta qaranka inay xisbiyo qaran yihiin wuu u aqoonsan yahay. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa marka ay dhammaato muddada qabashada arjiyada, diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta ururada, siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay hubinaysaa ururada buuxiyey shuruudaha looga baahnaa. Markay dhammaato muddada
qabashada arjiyada diiwaangelinta ururada guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixinaysaa asxaab qaran ururro uun ansixin mayso xeerka haddana firqada mar labaad ku cadeynaya asxaabta qaranku inay yihiin asxaab qaran oo aanu xeerku ka dhigaynin sida ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi sheegayso ururro ururrada buuxiya shuruudaha looga baahnaa waxay siinaysaa ogolaansho meel ku gaara oo uu ururkaasi ku hawlgalo ogolaanshay siinaysaa uu ku hawlgalo muddada hawlgallada ururradu waa 6 bilood oo ka bilaabma taariikhda ogolaanshaha meel ku gaarka ah ee la siiyey marka micnuhu waxa weeyaan 5 iyo 4 maalmood oo diiwaangelina iyo 6 bilood oo hawlgallada ururrada ah waxay intaasi isku tahay 7 bilood iyo badh maaha 6 bilood ee ay xukuumaddu sheegto hadday hayso meel ama qodob wax kale sheegaya waxa aanu ku xujeynaynaa xukuumaddu inay soo bandhigto laakiin waxaanu shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa hadallada ay xukuumadda ka soo baxaya ee wasiiradu ku hadaaqayaan iyo madaxweynuhuba inay yihiin waxba kama jiraan beenta labaad ee weyn ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso inay kaga galgalato doorashada madaxtooyada dadkana ku jahawareeriso ururro la furay iyo asxaabta qaranka ururro noqonaysa waxa weeyaan muddada diiwaangelinta tartanka ururradu waa 6 bilood waxaanu idiin cadeynaynaa inay muddadaas oo uu xeerku cadeynaya inuu 7 bilood iyo badh yahay xukuumaddu xisaabta iyo isku darka kuma wanaagsana sida dadkuba ogyahay marka haddaanu xisbiga wadaninahay waanu u fudaydinay waxay yihiin muddadaasi waxay ka kooban tahay 5 iyo 4 maalmood oo ah diiwaangelinta sida xeerku sheegay qodobkiisa 4 iyo 182 maalmood ama 6 bilood oo ah hawlgalka ururada waxay isku noqonayaan 272 maalmood ama 7 bilood iyo badh taa micnaheedu iyada oo weliba loo baahan yahay oo ay waqti kale qaadanayso golaha wakiiladu inuu wax ka bedel xeer 14 ku sameeyo oo la waafajiyo doorasho toosa lagana saaro golihii deegaanka oo iyaduna waqti kale qaadan doonta micnuhu waxa weeyaan maanta oo ay 29 May 2022 tahay haddii diiwaangelinta la bilaabo oo ay 7 bilood iyo badh qaadato waxa ay ku ekaanaysaa muddadaasi 13 January 2023 iyadoo loo baahan yahay in xeer 14/2011 la waafajiyo xukunkii maxkamadda ee doorashada tooska oo laga bedelo golihii deegaanka iyadoo loo baahan yahay oo taasina ay waqti qaadan doonto waxaynu ka soo qaadaynaa 7 bilood iyo badh halkay ina gaarsiinaysaa goormay noqonaysaa goorta ugu horeysa ee tartanka ururada iyo asxaabta la samayn karaa marka laga saaro xeerka bedelka oo waqti wax ka bedelka oo waqti qaadan doona 7 bilood iyo badh oo maanta oo 29 May 2022 ah laga bilaabo waxa ay ku eegtahay 13 January 2023 taa micnaheedu waxa weeyaan tartanka codaynta xisbiyada qaranka iyo ururada sida xeer 14/2011 uu dhigayo waqtiga ugu horeysa ee la qaban karaa hadday maanta wax kastaaba inoo dhan yihiin oo diiwaangelintii la bilaabayo waa 13 January 2023
oo laba bilood oo buura ah ka dambeysa doorashadii madaxtooyada waxay taasi cadeynaysa hu hada iyo benta mujtamaa iyo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland loo sheegayo waxay taasi cadeynaysa in la hodayo muwaadiniinta doonaysa in ay furtaan xisbiyo xukuumaduna ay arintan u isticmaalayso siiga iyo board iyo qiiq ay iskaga qariso doorashada madaxtooyada si muddo kordhin ay u hesho oo uu madaxweynaha kalsoonidii ka luntay uu muddo kordhin helo sidaanu iminka cadaynaynu xeerka dhexdiisa uga cadaynay beenta saddexaad waxa weeyaan ruqsadda iyo liisanka asxaabta qaranku lix bilood ka hor tartanka doorashada ururada iyo asxaabta iyay dhacayaan sidaanu cadaynay lix biloodna maahe waa toddoba bilood iyo badh iyo waqtiga golaha wakiiladu qaadan doono mana dhacayaan meel allaale meelay xeerka kaga qoran tahay way dhacayaanna ma jirto sida qodobka shanaad uu inoo sheegayo xisbiyada qaran iyo ururada meel ku gaarka ah firqada saddexaad xarafka ja muddada liisanka xisbiga qaran waa toban sannadood taariikhda liisanka la siiyey marka laga bilaabo maalinna lagama jari karo maalinna laguma dari karo ma jirto meel allaale meelay xeerkan iyo distoorka iyo shuruucda jamhuuriyadda Soomaaliland kaga taalo liisanka ururada kaga taalo liisanka asxaabta qaranku wuu dhacayaa inta aan doorasho la gelin marka doorashada la galo iyaa xisbigaasi hadduu dhaco liisanku dhacayaa laakiin si kale uu u dhacayaa ma jirto arrintan xukuumaddu ay leedahay urur bay noqonayaan asxaabta qaranku waa been waa waxba kama jiraan waa wax shacab weynaha la doonayo in lagu ambiyo xukuumadduna ay kursiga ugu sii dhaganaato aanay doorasho qaban.